agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland maxamed cabdulaahi siciid khaawi uu weheliyow agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland maxamed nuur isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal xasan siciid guuleed xasan siciid dheerdheer ayaa garoonka xaji daari stadium ee magaalada boorama ka qayb galay daawashada tartan cusub oo garoonkaasi ka furmay, kaasi oo lagu bilaabay kooxda brakajai oo ka socotay magaalada hargeysa iyo kooxda like cosmatics oo iyadu ka socotay magaalada boorama. ciyaartan ayaa ahayd mid lagu daafurayay tartan cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal ay qabatay, taasi oo tartankaasi la magac baxay selection cup iyo wuxuu qayb ka yahay dhiirigelinta dhallinyarada somaliland. waxaana tartankaasi ka qayb qaadanaya 12 kooxood oo laba ka mid a ay ka socdeen magaalada hargeysa iyo caasimada somaliland. xasan siciid guleede isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal oo isagu halkaasi goorayntii ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: waxay nooga furmay hashtag stadium koobkii siriyeed ee selectionka, koobkaasoo ay ka soo qayb galeen 16 kooxood oo ay 14 kooxood oo selection ay gobolka yihiin, laba kooxoodna ay hargeysa yihiin. maanta waxaan ku furay kooxda barakashah oo hargeysaha iyo kooxda nageeye stor oo iyaduna gobolkan awdal ah. run ahaantii tii badisaaba waa tii kale kulley guusha cidunbay raaci doontaa koobkiina maanta inoo furmayaa. maxamed nuux agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland isagana halkaasi ka hadlay ayaa wax hadladiisii ka mid ahaa: maanta garoonka weyn ee gobolka awdal magaalo madaxdiisa boorame ee xaajidaari stadium waxay nooga furmayay 16 kooxood oo ah ay 14 yihiin magaalada boorama, labana ay yihiin reergeysa. tartankani waa tartan loogu talagalay inay dhallinyaradu isku dhex gasho oo aynu kagala dagaalanno xayaalaha balwadda iyo aan u fiicnayn dhaqankeenna. marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan ku dhiirinayaa inay ciyaaraha ilaaliyaan akhlaaqiyaadkooda iyo shuruucda u taalla. isuduwahana waa ku hambalyeynayaa tartanka uu soo abaabulay ee mar walba uu dhallinyarada diyaarka ugu yahay siduu tartanma ugu qaban lahaa joogta ah, hadday tahay oradada, hadday tahay baskidkii, hadday tahay kubadda cagta, qaybaheeda kala duwanba. aad iyo aad baan u bogaadinayaa. maxamed cabdulaahi siciid khaawi agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland isagoo halkaasi kaalay ayaa sheegay inay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyagu inta badan xiisaysa kubadda cagta. runtii waxaan jeclahay in la dardaarmo naadiyada ka qaybgelaya koobkan selectionka SRA-da ee isugu jira Hargeysa iyo gobolka awdal. waxaan u rajeynayaa ciyaari doonan kubado qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn runtii sida lagu yaqaanayo. runtii mar walba waxa dadweynaha Soomaaliland ay TV-da ka daawadaan anagoo boorama koob ka furaynaa, runtii activity-ga iyo kartidaana runtii wax hale oo runtii aan uga mahad celinaa shaqadii uu wasaaraddu ahayn uu ka soo baxay runtii isjuwaha oo mar walba wareegay istabajooga ka fura runtii gobolka awdal iyo garoonka xaajidaari stadium iyo garoomada kale ku yaala gobolkaba. runtii waan uga mahad celinayaa dhallinyaradani. waxaan ku boorin lahaa runtii isjuwahooda inay si fiican ula shaqeeyaan, sida usbuu ugu dadaalaya mar walba ee runtii uu jecelyay inay koobkii qaar istaba joogo noqdaan koob wasaarad ahaana. mar walba aan ula shaqeeyana insha allah anaguna kasoo qaybgalka iyo gacan qabashada iyo wixkadi nooga baahanyaba. maxamed xasan ismaaciil bire, wararka telefishinka sahan, magaalada Boorama.